Assalaamu calaykum. Kusoo dhawow daawada warbixin kale oo ku saabsan sidee ayay sirdoonkii Yahuudda u dileen Samiira Muuse, hooyadii hubka nuclear-ka ee dalka Masar, sidee loo qaarijiyay. Warbixintan ayaan ku eegaynaa faallada arrintaasi la xiriirta. Samiira Muuse waxay ahayd caalim dhanka atomikada bamka ah oo u dhalatay dalka Masar ama nuclear scientist. Shahaadada diirimaadka gaaska iyo qulqulka shucaaca ayay ka qaadatay jaamacadda Manchester ee dalka Ingiriiska. Waxay ka qayb ahayd culimadii Carbeed ee hay'adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ee u dishay aqoontay u lahayd quwada atomikada darteed. Sanadkii 1948 markii lagu dhawaaqay dowladda Israa'iil ay leedahay Samiira waxay dhidibada u taagtay hay'adda tamarta atomikada iyadoo safar dhanka dibadda ugu baxday dalka Mareykanka si ay u soo samayso baaritaan dhanka atomikada. xilli ay howlaheeda baaritaanka ee ka waday jaamacad ku taala gobolka Missouri ee dalka Mareykanka ayaa laga codsaday in ay dibadda aadin oo ay ka shaqeyso gudaha waddanka Mareykanka. qorshaha isaga ahaana waa ay ku gacan seertay. maalmo kadib intay aysan u soo dhoofin dalkeeda Masar waxaa lagu casuumay shir ka dhacaya California, balse intii ay jidka ku sii jirtay wuxuu gaarigeedii yaraa ka dhacay joog 40 cagood ah. halkaa ayayna ku nafbaxday meedkeediina lagu tuuray meel biyo mareena. baaritaan la sameeyey ayaa lagu halagalay in hay'adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ee ka dambeysay dilkii Samiira waase shil ilaa iyo maanta loo sawiro sidii shil dhacay iyadoo la iska indhatiraya xaqiiqooyinka ku xeeran. Israa'iilna dilka Samiira waxay kaga gaashaamanaysay inay aqoonteeda tiknoolajiyadda ula duusho dhanka iyo dalkeedii hooyo oo ahaa dalka Masar, taasoo Israa'iil ay u arkaysa dhibaato istiraatiijiyadeed oo ku soo fool leh. Samiira Muuse waxay nooleed intii u dhaxaysay sanadihii 1917 ilaa 52 oo ah goortii ay geeriyootay ee la qaarijiyay. waxaana la sheegaa in Mossad ay aad uga baqanayeen inay Israa'iil ay dhibaato ay ku noqoto markay ku laabato magaalada Qaahire ee dalka Masar maadaama aqoonteeda uga faa'iideyn karta dalkeeda. arrintan oo kale waxaa lagu xasuustaa ninkii hubka nuclear-ka uu sameeyay dalka Pakistan, taas oo aan warbixin gaar ahaaneed ka diyaarin doono insha Allah. warbixintan waxaa diyaariyay Ismaaciil Fanax iyo Maxamed Xaaji, waxaana filayaa inaad wax ka ogaateen arrinta la xiriirta qaabkii loo diray Samiira Muuse oo ahayd hooyadii hubka nuclear-ka ee dalka Masar, taas oo qaab shirqooleed oo cajiib ahayd loo dilay maadaama loo ekeysiiyey in ay ku dhimatay sida shil ka dhacay dalka Mareykanka, gaar ahaan xilli ay ku sii jeeday gobolka California ee dalka Mareykanka. sidaas oo kalena sirdoonada caalamka ayaa dila dadka ay aaminsan yihiin inay yihiin kuwa caqabad ku noqon karaya, waxaana loo adeegsadaa qaabab kala duwan oo dilkooda loo fuliyo. warbixinta xigta intaan ku kulmi doona waxaa idin kaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.